Tani waa shaqo adag oo laga hayo xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka oo dhismihiisu u marayo meel fiican iyadoo maalin kasta laga qabto shaqo adag oo ay la kulmaan shaqaalaha dawladda Soomaaliya shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa ahaa kuwa si weyn isugu soo agaasimay isxilqaan dalkaaga ku dhiso iyagoo ka qayb qaadanaya dhismaha iyo dejinta bulukeetiga ay baabuurtu keenayso tiyaatarka wasiirku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ahna ku simaha wasiirka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa carabka ku adkeeyay in ay maanta uga duwan tahay maalmaha kale isagoo sheegay in uu yahay wasiir dhalinyaro ah nasiibna u helay inuu dalkiisa isxilqaan ku dhisto maanta waa maalintii isxilqaan waa maalintii wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waa maalintii si labaad weeye maanta waxaan nimi annagoo wasaaraddii tiimkii wasaaradda iyo annagoo dhanba waxaan wada nimi saaka tiyaatarkii qaranka annagoo maanta u lahayn shaqadii isxilqaan sidaa awgeed waxaan maanta meesha ku qabannay shaqo aad iyo aad u weyn waxaan la soo kulannay iyadoo la dejinayo bulukeeti iyadoo oo la sameynayo meelaha qaarkood la salaaxayo shaqadani waa shaqadii dalka dalkani wuxuu u baahan yahay in la shaqeeyo oo gacmo jir wax ku gooyaane hore loo socdo maanta waa maalin aad iyo aad u weyn aad iyo aad baan u farxsanahay maanta anigoo nin dhalinyaro ah anigoo dalkayga maanta u shaqeynaya anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda Xamse Saciid Xamse waxaan rabaa bartan inaan hambalyo uga diro ummadda Soomaaliyeed taasoo ah annagoo ku faanayna inaan maanta hayno shaqadii qaranka shaqadaas oo shaqadii isxilqaan marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shaqaalaha iyo madaxda gargaarka waxa uga mahad celiyay shaqada ay ka qabteen tiyaatarka mas-uuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan ee sida habsamida leh uga soconaya xarunta dhexe ee tiyaatarka Cabdirasaaq Xaaji Saleeban warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho